buradan hoşça bir yerler olmuyor falan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. En akhyar ta damang ma sin sheegay geey magaalada Baydho hadana mudaharaadka dib ku bilaawday. En foola lahan agaasimi waan wala ku shaqeysay siin barakaay ta may buuhan geey en dhalinyarada tan shuurti oo qasanta mar dhamaad mar sidaad mar afarad. En ma sin kee diyay ha en mi laborka la ka dhajay sin kee diyay si siinata bang aragtan. En akhyar hadhowada sharneen dhaha share gareeyay barnaamij kal share gareeyay. Barnaamij kal share garay si siin barakaay tan en borkina kan soo yaragaay tan. I'm going to go to the house. Hal nin share garay. Barnaamijka geek isin yaa doonta agaasimay geek barnaamijka ma insha Allah hirna heer bay dhaw digli mir fil koofar galbeed Soomaaliyeen oo dhog ma insha Allah hirna geek aan si siin barakaay tan Tosi aragaa tan wiyay kiibay koronto adwaa wiyay boong sawinage may baala musin ko ashaabe eed iyadan wasantin bogolkee bogol barnaamijka sharnay dhahay inay share garay barnaamijka ana Soomaali oo dhongey ka ma sharirna Soomaali wiin ma sharirna digali mirfla wala sharir ma degay barnaamijka foolan agaasnaani aan ilaahay hadda wali hadda bilaaw kale ka jaray wali in ma dhagalna barnaamijka aan hadda barnaamij geek iyo may boo hayaa dalinyaro gudaraata hoggaab gaadahaan dalinyaro ku yar kumbeed ay wareysada shirkan ee dihiiday wiidaykay inay isin barag doontaan ee la arkaa sababta magaane ka bilaaw bismillaahir rahmaan rahiim annoo ee magay maxamed amin ali abdi mursal oo ku jeeda dalinyarada koobka galbeed digli mirifle anoo ku hadalow ma intan sheegay inii oo mudaharaad yeedeen billaaran oo la ka taageero mutarroob oo ka dhigay magaalada Baydhabo maan sheegay inuu manhayna dad beel oo ka tirsan digiri mirifle oo dhalinyarada digiri mirifle leeyahay ka tirsanna dadka oo mudaharaadkii oo ka dhigay ma ambaaray mudaharaadkii daraad ka dhigay Baydhabo oo inuu saha inuu ku mid hayna oo uu umid hayna mar kuwa umid hayna mar lama umid hayna mar sidaad umid hayna in ka dhig daraadkaas
dadaha tamay le belbelo kumide oo meleray na digri mirfle le hadikatile man ihini en man sheegadaana man ihini marku mihini marlama nin ihini marsada nin ihini tafadal insha Allah an mahmada weediyada ma san suuni bixin an geey horta mayba eeda nin nin mas'eelan ku dhidhi haytan ala masarkan oo la sheegay maalmaan waa tahdareer intee waxay bay dhaw ku dhidoon en ee masarka sayti la allah hoob qof soomaal leer maskareed ay kooyaan dadkan wanaay tahay tala filada ay hamar ee masuuliyiin waan dalku filada ay allah bay dhaw kooyaan ee may ku sameey doontaan hoob isin bulshadii tii kullay horta en ini oo ni sheegi en ala masarka billaah tahdareerta in ka dhidoon bay dhaw en walaan shaqul kullana ma walaan en walaan shaqul kullana ma walaan rubnana ma walaan hayn dhawaato ilaana miihiini kunoo ay dhalinyarada digiin mirfle maana ka dhawaadan maana jeen maana ogsiniin okay en eed yidan waxan saad waqtigan in ka min sidii yidan waxan taan aan akhyaaray aan kaasi ma bahay aan wadaagay maxamed yar oo neeto iyo diidan iska dheerno dhankaasi ma sha Allah soo wakhsiinay si uu mahadaliyan aan hadda baalay may surni isiin baragay tan waabsi tiib saaxiibkay galiga aan Abdirashid uu koray sideed horadna ee bagaani ku bilaaw wasan may buuxan aan geek wala meelo gujaran adoo niin bidaam yaas waan ku taabadaas bismillaahirrahmaanirrahiim kuwad may baa codsadaan in muqtar in xurriyad bisii sax kan lama may baa codsadaan in mujtamaaga ama bulshada konfur galbeed midaysanaato iskirina sax tan sidahad en waladada inta ka ku sumay in argaahay tan wada anaseeni lan gurigo ha bari lan biido ha bari wala anaseeni beet daraad nano tabin sax beeta samay fadaane ano en kasta badawi imbaahini daawada samay fadaane inana leen hela daawada anana may boqo ni horid sidisi en et yid may mot sadaane adruweena mir kasta boqo mot sadaane muxtar sidisi sidisi hela la muxtar lang muwaadin ee dalkan dalka aan ku qoytay ma malee waan saaray diiga ama aan ka dareem jiray waxa ka arag jiray saara en martamaniga ee dalanka suu lang ta martaniga ma tan martalama hanay kooyani ku wajahay ma en may ba ku qotsaday dadka khaas ah aan lankaasi galan ka hayaan hata maamulahayaan in lankaas may ku qotsaday horriyad isneesiyan en tan kale walaa tan tulku ka hadalahay bii number 3 tan dibe oo mushma wal warad ee dunida dibe ee dibe la roome mashallah tar roon lan dibe number 3 dan tan dhahayo in surinaay mushma lan meela ku dareere in maleena ma warad ee dibe en hadalka isin badinay arma way daran waxa tagiin taas aan tan soo koyni aan taase waan oo bilahay tawfiq mashallah aan kaasime baa in ila ka Abdirashid iyo ma san Abdirashid oo aan dadiga ka shuur eed iyo ka asnaayto mutiyo dhon geek ma boo NCC barakaa tan nasoo da barnaamij ay ni sheer garee ay ni sheer garee ee diil ama san tin ان ما شاء الله برنامج يعني سي سودا خياري ان يدا ما سنتين شير غري هي شير غري برنامج كي ليك ان اتن ماي وريس دفدا يار كو ودايك ان صاحب سري دو ما اني بلا واس ماي بو ان ولا جي كانتني سو بوين السلام عليكم
arkay oo fanaan cali abshiran la arkay may waa hadii la heer iyaga may muujiyaan shucuurtaan dhalinyarada shucuurtaan muujiyaan inim aragnay un rallanka kayna ina wadankaana la kaweel manaha laabkii ama gurigii oo walkasta afkaar kasta manaha dowladda dhexa manaha ka test garay fadi ama ka ogaado fadi ama go'aamadii siimanahan ka muujiyay fadi wadankaana ma wadan baarlamaan ka tirgalimay wadankaana ma wadan dadbiyu wadan dad ii dad la talaysa fadaayaan ma ma aragnay wadan oo ma aragnay awood lakama qooni kormay manaha taas ma isin sheeganay in uu raalankaan dhalinyarada koofar galbeed أقول يا هنيت وحجرتك ونرالن كائن تاسس إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته إيه دي ده ما تنسين ما يبغى يصير كوسايب كي هذا ما أني كل الله سايب سلام السلام ورحمة الله وبركاته الكلام يمين كعبارين يا دولة كان رحن دولة كوشاك نشان لك صدي أو ليه هاي وحوي على مسار بالسمين على مسار كاس أنا وهذا مهي مدركهم في قلبنا ما قصيصو وح أن taageero iyo taageero iyo wax naga heli doonaan naga heli doonaan taageero iyo baaskoon naga heli doonaan insha Allah waana burburi doonaan waxaan arki doonaa insha Allah hadii Allah uu wada ogolaado ayada oo ay dadka oo reer Koonfur Galbeed oo xornimada wadankooda joogay oo ay ugu dul yimaadeen oo ay afkaartooda ay ku qasbayaan ayada oo ay ka guuleysteen dadka reer Koonfur Galbeed insha Allah uu arki doontaa markaas farmaajo isaga ayaa dambiile ah isaga ayaa umada Soomaaliyeed kala xiray isaga ayaa umadii oo isaga ayaa umada Rasool dadkii oo siyaasiinta iska weeraray isaga ayaa dadkii oo reer walaalihiin ahaa oo reer Djibouti uga hiiliyay wadamo kale isaga ayaa wadankeenii oo dadkeenii ay u dhashay dadkeenii kala xiray marka waxa ay meesha ay keensadeen dowladashaaga oo meesha ay keensadeen oo gacan qabsiga anaga wax naqsiya ma hadaan mahay umada reer Koonfur Galbeed in yar ku fulgameed tag iyo dumar ba anaga isku duuban waxaanu cadeynanaa inaan san wax naqsiya ahayn waxyaalaha maamulkooda gacan qabsiga ay meesha ay keensadeen farmaajada saasan u sheegaynaa khayra iyo xukuumadiisa iyo wixiisa waxaanu sheegaynaa xukuumad waxay ku tusan tahay waxa weeye shacabka shacabka hadduu uu ka soo horjeesto xukuumad xukuumad ma shaqeyso waana la ogyahay markaasi waxaanu sheegaynaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba joogaan ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatada ay u geysteen inaan san taageeraynin annagu dowladda gacan furmiska هل يمكنك ان تكون هناك
aan akhyaarta arag haytan ee barnaamijka tan day hadal ila bilaaw hay wili may bilaawn wili hormayn dha galna barnaamijka in share neegara barnaamijka tan ee ka badan share neegara haynay share garay haynay share garay haynay share garay in haynay share garay dadka tan lay wili ilaa tan arur haayan wili ma hasa arurna dadka barnaamijka may bilaawna ilaa iwaan diyaar garow ka dareera arur ko han gidiba diyaar garow ka dareera live tv ah waq yusuf waq oo hatina ka dhigaysa magaalada Baydhabo ka dhigaysa eeda aan dhowaada sanleha oo hatina ma banin bilaaway shirkiyo may leeyahay una geemareediba hakatir galni anti dhibaatadan ku sheegna aalamti iyo may leeyahay geesiga anti una sheegnaan oo dhibaatadu una nihay konfur galbeed wala ka dhigay la musnuugana aqbal kor lan gaalay hata ku hadalay yada ku hadalaan hatina may baa ka dhowaayay oo aano shirki xariiriyo lan ka leerow kuuso Ibrahim hak dhowaa walaha shirkiyani bilaawday ka dhowaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وما بعد السلام عليكم وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله السلام من سلام إسلام حسين كسلام بعد السلام ما يبان تنسك كويني ونو أنا كفر قلبات shacabki degal imaraf leh way bal u jeedadaan eeta gacan kurmiska oo wadanka niqoobadi oo farmaaje iyo asan ala khayrha sababti onna niqoobati taas iyo ku dareerna dhabaatadaas aad diidigna oo saxweengan degal imaraf leh ma bay kama ma hadane habarta bani aadanka balaanga laciifnga nu si rujaal way balaamay oo nus ah bal ali xogni ku dhalaya diidi may balana caalamkii adduunka iyo Soomaali meelba roogday sheegane in uu raalo uu ku hayno wala koofar galbeedna isubi oo gacan ku rimiska ah in uu ogolaado doon in uu maana ogolaayna hadana ogolaado doon insha Allahu bi idhnillaahi kariim may ba caalamka adduunka sheegane in uu walaan raalo uu ku hayno intii ka dhoba dhobayo hay maana nin anfac doon ili uu raalo uu ku hayna ya aalamka in sheegana ya adduunka in sheegana
يا سومالي ميل برو دن دلكي دبد رتو يان شيغان خالم كوهيني خالم كوهيني اون او شعب كي دغل مرفل كوفر غلبيد انا خالم كوهيني ما نكو نغد دوغنا حتى ماي با الهي مرشي انتو كبهي ولاغي او ودنك لك سوبي ولا المايك لنا لانكل لي عبد السيس حسن محمد لفت قرين لي كرسي ديق للكي فديسي كرسي ديق للكي فديسي اني اد ديق امرفل كو دلت دكا لحكين غماد وداس كبعد ادين ساس كراهي ستو كفديت اد فلاس ولا الكنا تا كو نغو يكلنا ارنتيدا هايت كو فيرساي كلنا اد يدن كو فيرساي كلنا خالم كو هيني ما نكهليان خالم كو هيدين مرت ميلر او غالا دو ماسه خالم كو هيني ولا اد لكيشان ما دام اد ديق امرفل اد كو دلتي gacan kurmiska aan tan keysaanay madna golada doogna maan ogolini wabillahi tawfiq assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maasha allah idan ma xasni kaasna may bahaayay lanki sheegaday dhibaatada ku deeg lanki sheegaday dhibaatada ku deegan lanki sheegaday hay dhibaatada ku deegan konfur galbeed oo taariikhdani geega maraayta tumi isedde lamada kun oo tumi isagaalka oo ku dhihayta magaalada Baydhabo oo shirlaanku ku horjeeda ama mudaaharaadku ku horjeeda oo lankun leerow leftigreed oo meel leeray madaxweyne konfur galbeed lan dooraday oo meel aas aas elna xaq u bilaawna meel dhibaat meel dhibaato leeyninka kuwaasi ya geekina ku gorjeen horeyna ku horjeeni madil aas aasayna ma fadaan hatin meel leeray hoob meel leeray calee masara la sheegay leeyay tuuna ma anfaas taas daraadii ilaa ku horjeed hatin meel baa ka dhawaaya shirkad ku gudu jarna taariikhdi si is oo tidimi geek maalanta ehda ahad 2019ka bili meeba maraayte tumi isedd bili kowaad tumi isedd maraayto hatin meel baa ka dhawaayay walaalkay oo leero Abd Shakur Ali Yasin Bismillaahir Rahmaanir Raheem wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd ma horta dhamaan ee dhalinyarada odayaasha intan ku geeb galeen dhibaatooyin day dhibaatooyin la sheegtay oo aan dadku ka hadal doono insha Allah ay dhibaatoas may ku mid ahaa ko dibnii ku jeesidi maamul koofar galbeed la ku sheegay oo la ka heli in shacabka la ku gumaad doobna wal linka dooro hoggaas oo un marna ogolaado doon may weelay siliya may ba gobolkan jaraha geega Soomaali ibn Masuud qor federaali Soomaali raa jara langwelb wal shay wal isu maamul shee quraangay una mayna haysatay xurriyato dora oo ku socod ka heliyan lanka la raa farmaajo iyo hasil ay xeer oo deegaanada dana gaar ah ku leh odiyash idan yarri reer koofar galbeed hadii uu maayo may ba ka baaqane in arantaas nin ku seen marna ogolaado doon xog idna may ka ma qooni kor siyaad bari iyo dalha ku kuma jiray military ah meelaha keertiyo farmaajo filinki siyaad bar alfaraasa Soomaali horta talati madal lahas aami is aami stiil ha ku bahi wal heli walla sadde sida gabalkan yaala hobre yar aw kan gaan ka gobadaana fiiris raaso unina in geeka na dhamaayta hado geekana ibkaan u taasiyeenata adani sheena fi ogdaatan ka arayaan saaran kooyta fadaas ku dhimadaana ma ogolaado doon maamulkaas adigii khaasay manna mithilaw marna diyaar ma yihiin ma inta baa mujeediye shacabka reer digil mirdo la ma la ray haado madawi shalay ma dikooy musharaheen kooy lamba kooy haawan lahayte geeka madu walla fadaa lisiin gasmay xildhibaanada la dirin shacabkii la dhamaay habsa la siin ku bahay lanki hoggaas la siin gashan aan saab yahayta taas mayna tusaase inii siin gadiidin yarta inii siin geek marna diyaaranay hayn siyaasadii hormar siyaasada dunida geek gijar Soomaali hadii la qabiil walba isteed walba siyaasadii horan soo daas laakiin digil mirif meeli dhidin ma kuntin ya farti madii liti wasiirini hoggaay oo raween halay gijar ka jaraan nanay raay tiya teegna geek mayni yaray madaweyni horamay ka ay jarnay ka foo ay jarnay inii sidii gobolantay inii sidii goohanay sayi sidii kale u soo gaaday hadana tamaaniin ku ada kan hadii hognaa in gashaani sidii gobol lama kumada inii soo gaaday war bay dhaw shileena aan faaase isii diinay maya bay dhawna deegase maya dulkii kan diyaar garow dadka isku dhiyo falaay hadii uu nigeeg lang la sheeni boorso laga sheeni niishan dantoob noofso lama faroodo liinteegay hanu abad male lankii sheenade ku adag
abartan lanka gursiga hukume labta garan lanka sheenya ku adag aad sheentii wadaas un ay la awlani allee soo abal weedo koro fado dadku kale bal ka tilmaamay ay san sheeli gureeyeen soomaaliba may baher sheeyaa langoonahay habar gabiil kale gabmis ay gabiil kale hadda oo gabiil haddeen ku adalay dawlad kale soomaali madawini ma kanaga dalay un state kan la ay isni kale tamaa madawini ma kanaga dow may weelay la un hanin kor dhiigaan kasan walba neen ku kasan shalay dibkaana fiiriya kursiga dhiigle ka fadheeri mana qobata dalinyarti reer koofar galbeeda in koofar galbeed digidii mifil kaliye ma ee dad balan in yar walaalogaane dibkaan ila gaban may lana ku digaane mar lamaad mar sidaad ku digaane in aan taasnay qobada doogna dhimasho ku higsada doogna dulkan geero ob dadaha ka duuri dadaha aan dhimidi ma aha haani shalay dhimidan ayna haani shalay bondiya yaalan midyo wallaha ku qaateeso wallaha ku qaado way fiirsa sanga ayna gobnimi aan kisirno gobnimi ama geeri lana kuntaanu ma ogolaadoon shanta qofantiska ku stay dhigaan in heliidi mara ku shilay doon maalin maalinta aan waxaan ku shilayaysa eedan nin dibahaytan warkan ha ka horjeedna hoog mayni rimyow hoog mayni hayslow marna ma ogolaadana may lana beeshi caalam adduun weyna antiis kale geeku nafkana noo hay lan afkan ku neefta kale neefsoy leh ma keli neefsada kore maya onu geek afkan isan kan oo islaay neefsada waysanna sidii qof meel iska soo atay dambiiliyalo shacab oo hadal may liliya urur kale la aragaha lin jeedo onu nin isticmaalahay wal aragaa wal in jeed laakin onin nin isticmaalahay taas eedan ku hungna may bas khaasatan ka sheegana adduun weynaha inina noqobada adawgan oo ha ka horjeeda jiritaanka kiidan in nolola tidan dibka qab hadii qabiyalad gaadi u sii intaan hadii humaato kale jartoon u sii inta hoos Soomaali oo dhanka dirfinyi ma ka dirfin aragaa in maamul goboleed badan riyogan min jeed laakin wala onanay dii wala onaninka dheen sababtee in isweydiina oninni dirfinyi jiritaanka la ha ka horjeeda walaalayaalow kanay walaa wasku hordeesay inin walaan on dhimanaan isku qabanan diyaar ma ihiinina ha diyaar ma ihiinina ha assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh kaasna bay baahayay walaalkaana oo ha ku horjeeda dhibaatadii koonfur galbeed ninjeysadii u soo sheegdado dhibaatada may laraay umadkii ninjeysadii daraadiye u soo ku hadalow haatin oo numay baleena uno isku tooban kureeti koonfur galbeed ee dogalashay may baleena nahnu nuriidu al-adla نحن نريد العدل يا كنغ نغاين فلا والله ما في الايش خير ما لا راي نولش خير من ان كجرت الا ما لا راي ان ما لا راي غول كديرن وا غوني ما اديرر كو غير كما بغيان ان شاء الله ما لا راي قف كاست ما كورجين انت ما لا راي انونا اني تيرس دونا انونا كو هير دونا ان ديمد دون لان قف كو هوب ما لا راي كارتيس اس بيس اس ان يال هوب بيس وين اس ليو لكن ان جيك ما با كو حدلاينه كارتدان اه sawalan qofsadaan umutaan dibaatilin jeesdi afduub lin jeesdi isima dareemo korta like this afduubu wala wallahi of kast may laaray fikir balle uno dibaati enin haysata dibaatad uno may laaray haafdo markas wayn weydiyay dibaatad uno nin jeesdi daraadi enin weelay of kama laaray huri lay kullu shakti walada ummu huru yalka dali laakin dibaatad uno haysata may buwa lan qof ee oo walaalka ee wala usjeeli adin may laaray neebti mayu ilaahay ki daryay wal may laaray dowkuno may laaray la hamuus musay dibaato una nahaysad eedan in hayta hatin maani an sahas maani jeeli nini maana fadaana maana fada doona abduun una nahaysad si irdoono una nahaysad dibku una nahaysad qofkasta dareeme alaaqilu yafham al ishar kullay may basan laha halka dhawaada markas madlamaad maani ku heri doona dibaato una nahaysad abduun kuna nin jeesadi oo koonfur galbeed ku dareerta ur dibaatada nahaysad walaalayaal oo niga qowada qof mudlunga aan sheegaday in geek dibaato uu nahaysato dibaatadii isina dareen ma kortaan dibaatadu walkas way ku bii lankii ba agla le fahmay lankii ba kartay le fahmay lankii ba diig le fahmay digli mirib low digli mirib low dalkii may laaray dibaada dadkii walaal dadan galbadii isingu hatana may ba ka dhawaayay shacabkii koonfur galbeed oo nil roogi yaa walaal ku dhawaayay may ba ka dhawaayay walaalkay leerow abdi salaam علي ابشر حق دواوه له فليتفضل مشكورا ومهجورا ابطال السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا وقت حضروا مارين افتا دلنيرده خير كوفل كبل ايو هو يهنيمت انا مارين كحضروا يو يمين شيغان عالم كفرين دران عالم كم يفرين كدران اني مدهوينا ان دولده فدرالك سومالي ان فرماجو انوس
buraaga corruptionka midii caalamka tuuran usha haday hadaadi yes yeen sheegan caalamka buraaga usha hay marka caalamka ay qotsaana buraaga si ma aragnay iniyo harad sidaano ku qaadan maray lankaas haday may kalaan si sheeganay in ini koofar galbeed maran ee madaxweynaha ee may faday madaxweynaha farmaajo inuu soo bedeli dawladdi federaalka ama dimuqraadiga ah inuu soo bedeli dawlad nafsaani ah hal qof kaliya ku dambay inuu soo bedeli in fariintaasna caalamka aan diraan ina maran ee soo qor ee tan kale ma ahaane inuu soo koofar galbeed ee ta maran ee laabka oo maran ee afkaar kasta oo Soomaali mise caalamku ku jirta laga taasta gareeyaa oo la ku ogaado natiijada inay negative yani ee sababto ah ee doorasho kale ya doorashadan ku dambeeytay wadankan ay ku fargal maahad yahay markii madaxweynaha la doorday ay ku dambeeyday ee taasoo mar aad garabay to kaleena diidoon arag ahay markan marna ma ogolaadaan inuu beelana haata mise marna wadankan uu haado laabki ee laga taasta gareeyay afkaaro daldan ee laga taasta gareeyay la koobaday ama awoodin dawladda la taa laga taasta gareeyay ama la koobaday laga tijaabay inay haato marna ma ogolaan markan taasoo may qulana beesha caalamka ma inka baaqanay inuu uu ogolaan maana ogolaado doon waana inka riyoodo doon iidee waana dhiido taasaan sheegan tan kale ma ilaana ma aragnay in madaxweynaha tala doortay ee Abdulaziz ee lafta garay inuu soo hadag sireed koofar galbeed ku guur sidee aan sheegan awar hadag sireedana artii ma aragnay hadii waa jabir mana diid inuu soo doonaa hadda wal ma sheegan ina hadag sireed isku guursi ina markaas la ma soo guursi hadag sireed baa taa markaas tan lahayn yab aad ma aragnay taas oo ilankii ma aragnay ee adentiya falo maalintii la duqraday beesha caalamka ma ku qayb galna walgaradka ma qayb galna bulshada ma qayb galna dhalinyar ma qayb galna suugu si dibad ku lu qoyo meel in sheeni taasna marna ma aragnay magaalada aanu marmal bigaa tan dowladda sheegay live ma video ki oo riyalka dubai ba dhalinyarada koofar galbe iniye ngi jamna la ma qof aad ay qirtaa ta ilaan dhalinyare SYL sadu taariikh dadala koyal li dadala koyal li dadala koyal li dadala koyal li ana way ana arantaraga tan si mu si ku dhidi dadala koy dadala koy dadalka koy haye ana kiyaray ana barabashinta gabgabiyaan may buuxaan dadalka koy